وأمدي دوان كسو بحي عيل فوين بيلا هابتشارو قول درهم موهر سيدي كران مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي محيوسة كبديري دونا سلطان عبدالله سلطان علي والله في ليو تطبات كان إنو يماتو سومالي لان مدحوين بيحي يوقب صومي بيشان مركي أي معارض كي محافظ كدهدهادين ايين محي اوو وعد فرين مدح رقماتكو واكوما سمشين كدن بيهي تلابوين كان لديقا قواها حزبقا كل ميه يمدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي وربحينتين نانا كفر قيني ناقض بداسي مدح دقاميت كي دحده هذه معارض كي محافظ كسومالي لان إيها نانيي هاتن وضضع أي وحمر أيان أي سياسة ديد إيو إندو رشوين كمدحتو يدا يكو ورهد الله يسكسدكو وآي لبدا دين عبو قبصومين مدحوين بيحنا وطبخي وآمدي أي صوصارين وآن دستوريه هاي أي وحاي قادين تلابوين آنو كفلين المدحوينها سومالي لان هو سيو أنفريد إيا أفقرقات كن نقضي محافظ وآمدي عيلف وين دوان كصوبحي أي آها kuwa waqti hore la sii gaaray barkii warbaahinta xuquuqda ee Baaris iyo dabagal ku sameeyay hase yeeshee daah dabadiisa laga maamulayay oo marnaba laga ilaaliyay inay dabada u baxaan ku dhawaaqitaankooda iyo intii la dhirin dhirinayay ayaa waqti badan u dhaxay waxana ay noqonayaan qiyaamo siyaasadeed iyo xidado iska dambeeyo oo deganaa oo ay iska kaashanayeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isku aragti ah kana soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka sii arimiyo mar kale Soomaaliland kalsooni badan ayuu siiyay markii uu qabsomay madax dhaqameedka beelaha habar jeclo oo soo saaray go'aamada haba yaraatee mana ay ahayn wuxuu filayay inay ka daba wareegi doona dadadan lagu majaxabinayay malafka siyaasadeed ee madaxweyne Biixi ayaa waxa majaraha u hayay laba suudaan iyo boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow kuwaas oo si taaka taaka uga wada socday dhaqdhaqaaqyada iyo talaabooyinka la qaaday waxa ay kalkaaliyayaal u ahaa ubno kamid siyaasiyiinta isbeddel doonka kuwaas oo iyaga laftoodu daaha dabadiisa ka maamulay qorshayaasha iyo go'aamada lagu guuleysan karo ee loo baahan yahay kuwaas oo geedka hoostiisa in laga taageero mudan guddidan iyo xubnahan go'aanka ciilif weyn ka soo saaray ayaa u muuqanaya kuwa ku wacad furay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo kalsoonidii ugu badnay siiyay garsoorkoodii ay ku kala saarayeen mucaaradka iyo muxaafid mishiinka ugu weynee majaraha u hayay mowduucyada soo baxay iyo ku dhawaaqitaankooda ayaa ahaa boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow oo 4 sanadood ee ugu dambeeyay dibad wareegga ahaa Soomaaliland hase yeeshee xafiis madaxweyne ku soo galay ugu dambeyntii iyadoo qorshahan iyo xidadani ay ahayd mid kala dambeysa oo ay si weyn uga shaqeeyeen isbeddel doonka iyo madax dhaqameedkan boqorka ayaa maalmihii hore waxa lagu tirinayay inuu muxaafid yahay oo dhisayo madaxweyne Biixi isagaana muujiyay wajiga siyaasadeed iyo wadadaasi balse waxa ay ahayd saxla been guurayo oo aan ahayn rasmi iyo walaahow loo muujinayay madaxweyne Biixi iyo xukuumadiisa hase yeeshee ay ka dambeeyaan wajiyada dhabta ah oo soo baxay markii lagu dhawaaqay go'aanka ciilif weyn Sultan Cabdullaahi Sultan Cali ayaa madasha ka maqnaa oo ah sultaanka guud ee beelaha habar jeclo kaasi oo aan waxba ka ogeyn wadadan siyaasadeed ee lagu manjaxaabinayo madaxweynaha haatan talada haya iyadoo oo lagaga hiiliyay hoggaamiyeyaal iyo siyaasiyiin hal lahaa oo ka soo jeeda isla deegaanka marka la faguur iyo faraqayn lagu sameeyana waxa ay u muuqanaysaa wado cid gaara loogu danaynayo cid gaarana lagu bartilmaameedsanayo iyadoo sidaa tahay ayaa suldaankii guudila iyo haatan ka maqan yahay Soomaaliland balse waxa la filayaa inuu iman doono toddobaadada fooda inuu soo xiriyo haddii uu ka hadlo go'aamadaasi uu ka soo horjeestoona waxa ay noqonaysaa rajo kale oo madaxweyne Biixi uu helay go'aamada tanina ma noqon doonaan haddii ay taasi dhacdo oo guuldarro u horseeda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi balse haddii aan war ka soo daba bixin go'aamada waxa ay noqon doonaan kuwa guusha u horseeda isbeddel doonka.